galabta waxaan ka hadlayno marka siyaasad maahan waaxid gudub ama dulmi meediyaha laysoo marsiiyey aniga iyo dad kaleba arrin been abuura ayoonan shaqo ku lahayn rag odayaalaho laleeyahay 18 jiryo waaye iyo 7 jiryo waaye laleeyahay waxaana dulmiyo u haaya sidaad ogtihiinba degmadan aniga gudoomiyaan wax badan ka soo ahay nin la magacaabay oo magacabis ku jooga dadka ugu badanaan ku jira 8 sano ka soo shaqeeyay waa gara karaa meeshii dokumenti ku jiro iyo meehaban ku jiranba waa gara karaa deegaankan ku taala waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed arrintaasu inay barabagaan tahay dulmi xadgudubana tahay ma is-arkin ragga hadda meediyaha naga caaya aqoonna ma isu lihin howshay sheegayaan howlaan ku mashquulsana ammaan shaqo ku leeyahay arrintay sheegayaan arrimaan shuqul ku leeyahay maahan waana arrin xadgudub ah oo dulmi cadaho bareera dhulkaas iyuu sheegayaan waa cabiran yihiin leeyihiin tan ninkay leeyihiin waa cabiryana Cali Ugaas Cabdulle mana dhiman mana dheero waa jooga haddaw dhul meeshaa ku yaal cabiryo isugiyaa jooga soomaalida been waxa la dhindhintay nin dheero mara qabsada isugiyaa jooga laakiin annaga moogta dood waxay imaan kartaa iyo dokumenti haddaad waxaba ku howlan tahay waxaan bulshada u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo warkan xumo dhigahoora ku dhacay waxaasu nimay ka suuraabaan maahi arrintaasna shaqo kuma lihi waa arrin been abuura waxaad ogaahaysiin marka iyagunay ogaahayaanoon qad maadiyaha u marina inaan maxkamad isla fuulayno waxaa caddayn toor laga rabaa inay dhulkan cabiraaye iyo dhulkan boobaayey maxkamadan isla tegayna iyo caddeeyaan laakiin bulshada waxaan u sheegaa arrintaasu inay arrin been abuura tahay waa arrin la soo maleegay inay iyagu maageen iyo cid inay in cid u soo diratay anagu kala garan maayo annagu anagu maamul haynaan joogi jirnay degmadan inaan wax kala xallinona maahane waxa dadka koosaa waa kuma xadgudbi jir haddana dhul maamulka degmadan miihi kii gobolkana miihi sharciyeeya dhulna miihi dan gaarhuna igama gelin marka arrintaasu waa arrin barabagaana waa arrin xadguduba waxaan ka codsanaa hay-adaha abniguna inay raggaa sharciga isugu geeyaan maxkamaddana waa geyn doonaa saldhigyada kuwa loo dhowna waa geyn doonaa saan u soo qabanno oo maxkamadda laysugu kaayo geeyo arrintaa barabagaanka oo dulmiga waxayna dabcan marmi doonaan waajibaadku dadku hadduu isdulmiyo sharciga inuu ku kala baxaa fiican hadduu ku kala bixi diidana waxa ka dhala kara waa taqaanin marka laakiin annagu sharcigan la tiigsanaynaa waa arrin barabagaana waa arrin xadguduba xaashaa lilaahi nagama suurowdo waxay sheegayaan laakiin 18 jir dadka dulminaya ma arki jir ma arag ayaamahan laakiin hadda wax uma waa iska yimid dalkii waxaan ogaahaysiin ummadda Soomaaliyeed nuu cadeynaynaa bulshada warka xumo dhigahoora ku dhacay ee ma odagyaa saas u dhaqma had dabcan isireen arrintaas inaan waxba ka jirin marka waa mahadsantihiin waxaana la tiigsaynaa maxkamadda